ولا هرتين أياد الله سعتان وركها بيني ما نسيتها صياد وداوني سن مركنا هم مملكة جمع عدد بنادر يا خوني هندي لذا بدو عصي أي كل ما أي أريم بدنو جهلين وحيكوي شن مقالة إسطنبول ودن كا تركيا جامعة بنادر صاحب لها خار كمدة جامعة الدلك التركي كويال أي عسماد وحاها أي كهشي مامولكا سري جامعة كويال لما قلضاها إسطنبول انتي أي كلامدن سعودين أي وحا قوبتو كسوغنا خار كمدة هرديدة جامعة بنادر كسو أفلحي أو تركيغا يوغو جوغا إناي كسو فايدستان جامعة الدلك كويالا غرهان كلية ده عافيمات كتاسو كتيمي ددالا إساميين مامولكا جامعة بنادر هدبا كولانكا أيشين مامولكا جامعة بنادر ياقونيها ندي لذا بدوا سيوحا كور بحيي بروفيسر ديتور محمد محمود حسن أو أرمها سيكا هدلي لقاعتير تهالكا سوحكا برنيسو إنا وصغو الدرن دلكان تركيغا إيكا قاعتان أقون ina farsamada skilliska inay ka qaataan ayaan go'aansanay waxaan ku heshiinay inaan iska kaashano dhinaca cilmi baarista waxaan rabnaa ma taqaana in dad nago tababaro oo dhinaca cilmi baarista aqoon u leh iyo inaan ka sameeyno shaqo wadajir oo ah collaboration oo laba jaamacado oo qabanayaan sidii cilmi baarista loogu hela aqoon dhisan loogu hela waxaan kale ku heshiinay ardayda kulliyadda health science ee jaamacadda banaadir inay soo aadaan mataqaana dalkan turkiga ay ku sameeyaan master degree iyo phd degree labada shahaado inay ku sameeyaan waxa intaas oo dhan aad u muhiim waxay tahay mataqaana waxbarashadaas inay ku salaysan tahay luqadda turkiga inay yaqaan ardayda bal waxaan aqbalnay inaan mataqaana ardaydeena aan isku diyaarino sidii ku baran lahayn luqadda turkiga ayagoo mataqaana yaqaan halkan ay imaanayaan waayo waxay la xiriirayaan bukaanno iyo dad la xiriirayaan si mataqaana aqoonta loogu sameeyo intii aad ay noo soo dhaweeyeen aad baan ugu faraxsanahay waxa wada qabsiga madax maray jaamacadda health science university-ga iyo banaadir university oo aan rabno mataqaana aan iska kaashano dhinaca aqoonta inaan kor ugu qaadno dalkeena soomaaliyeed khaasatan jaamacadda banaadir iyo wixii kaleeto soomaaliya oo macnaha ka faa'iideysan kara intaan inaad aan u sameyno haddii aan laydmo waxaan fuli doonaa xarun lagu barto luqadda turkiga oo aanu kala soo xiriirno qolada yoonis mare dhiyaado oo luqadda turka u qaabilsan inay siin doonaan aqoon dhinaca luqadda ah iyo macalimiin iyo manhajka lagugu barto luqaddaba waan ku dayi doonaa mataqaana curriculumkeenna aan gelin doonna si ardayda mustaqbalka u soo dooranayso aqoon macnaha oo ah digriiga labaad iyo ka saddexaad inay yaqaanaan luqadda turkiga si ay uga faa'iidaystaan arrintaas aad ugu sameeyaan inta ayaan isku soo afgaranay runtii waxaa goobjoog ka ahaa brofeer cismaan difley brofeer guuleed oo arrinta ka qayb qaatay oo runtii aad u soo dhaweeyey barnaamijka isaga ah waa mahadsantiin.